بهذا ودن الله <سؤال> سبحانه وتعالى يسونا تي وحن همبلية يبغادين ودريا دمان ومد الصومالية دميل والبو اي دوني دك جوغان قوشن تاريخي يعني كقار مانتي هان اشهد كورسي قولها همانك اي جمعوية دقرومة دك الاحي كادي بوحن مهد بلارن وعلنية هلو دين ندين دولد الصومالية اولا لها دور اشهد كورسي قان كو هولانا سنديه لصودافي او او هرأيوه دنجيري ولا لابو كرداهر عثمان وكيل كجوك تدا الجمهورية الفدرالية الصومالية كومة تلا جمعية القرون هذا إيه كده حيس هي كحجة نديس كواسو كو سيدوك على أفرس كهر حقيقي هي كرسي كم دحوينه كحجين كه كلها جود اللون ده هي أو الصومالية هي كفريستة إيه هي ده إنسان كيراني نن أن أم هذا على مش إن كنا سفارة دينا أدي السبب هي هلو هلو دينا ده كان تفعل ده كقاتل وحمانته أي تاريخه تاعي xubnaha golaha guud ay noo doorteen na siiyeen cod aqlabiyada kaasoo macno gaar ah iyo qiimo weynba inoogu fadhiya sidaa awgeed waxaan u mahad celinayaa waddan kasta oo soomaaliya u codeeyay maanta waxay ka turjumaysaa codayntaan kalsoonida dunidu ay siisay soomaaliya in ay noqoto xubinta golaha ammaanka ee qaramada midoobay muddada soomaaliya waxa ay mar walba xoogga saareysaa guulka gaaridda siyaasadda arimaha dibadda iyo calaaqaadka wanaagsan ee aan la leenahay dunida inteeda kale soomaaliya waxaa ugu dambeysay kursigan kun iyo sagaal boqol toddobaatan iyo ko toddobaatan iyo labo oo laga joogo hadda konton iyo saddex sano waxayna gaartay guulo badan oo la taaban karo wakhtigaas waxaana ka mid ahaa qabanqaabada shirkii ugu horreeyay ee u n security council ee afrika ka dhaca kaasoo lagu qabtay xarunta o a u ee adis ababa kaas oo ajendaha soomaaliya ay geysay u ahaa sida afrika looga saari lahaa gumaysiga qodobada hortabinta uleh soomaaliya waxaa ka mid ah kow waxaan qiirsan nahay baahida lamahuraanka ah ee loo qabo dib u habeyn dhamaystiran oo loo dhan yahay in lagu sameeyo golaha ammaanka si uu si wanaagsan uga turjumo geoboliticska casriga soomaaliya waxay si firfircoon uga qayb qaadan doontaa dadaalada hadda socda ee lagu hagaajinayo matalaada juqraafiyadeed iyadoo u ololeyn doonta kordhinta xubinnimada joogtada ah iyo kuwa la doorto de du... -da labada labadaba gaar ahaan afrika labo siinyna ajendayaasha haweenka ee nabadda iyo amniga iyo kuwa dhalinyarada ee nabadda iyo amniga soomaaliya waxay xoojinaysaa

soomaaliya waxay aqoonsan tahay dowrka muhiimka ah ee iskaashiga dhinacyada badan leh iyo wax wada qabsiga si wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira dunida aan ku noolnahay waxaan si buuxda ugu diyaar garowna in aan ku darsanno aragtiyadeenna waaye aragnimadayada iyo inaan hal abuurno xal u raadinta arrimaha xakiran ee ka socda saaxadda caalamka annagoo ku biirinayna fikradahaasi dadaalka golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu wado soomaaliya waxay cod u noqon doontaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah qaramada midoobay annagoo qayb ka noqonayna xalinta khilaafyada jira loona marayo hab wadahadal iyo diblomaasiyad ku dhisan cadaalad iyo sinnaan soomaaliya waxa ay diyaar utahay in ay mar kale si cadaalad ah ugu adeegto kalsoonida la siiyey annagoo u mahad celinayna dhammaan taageerada qiimaha badan ee ayna siiyeen dhammaan dalalka xubnaha ka ah qaramada midoobe waxaan bulshada soomaaliyeed kula dardaarmayna inay iska rabtaagaan dowladnimadooda ilaaliyaanna wada jirkooda umad ahaan xaalad kasta oo jirta ugu dambeyn waxaan guushan ay gaartay dowladda soomaaliya si gaar ah وقوم حسن لذلك وكجستي بالحوينة هجم وريدة، فدارلك سواماري دكتور حسن شيخ محمود، ومرول بقول إن سواماري هي مقي هي مقامك الدنيا ده أي كل أي سو عشته يح حكومة ده دانقرن أي هو قاميو رئيس الوزراء حمزة عبد البر، هنبليو هنبليو ملو البيو أمد السواماري أي جوكته وبالله